shirkadda isgaarsiinta Samtel ayaa magaalada Ceyrgabo maanta ka daahfurtay isticmaalka iyo iibsiga adeega casriga ee 4G Plus munaasabadda adeegaasi shirkadu ku daahfuraysay oo ka qabsoontay hotel Sanaag ee magaalada Ceyrgabo waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyrgabo xildhibaano madax dhaqameed iyo macmiisha shirkadaasi ugu horeena waxa halkaasii faahfaahin ka bixiyay faa'iidada adeega 4G madaxa iibka iyo suuqgeynta ee Samtel Faisal Sahal Jaamac iyo gudoomiyaha Dahabshiil Group gobolka Sanaaga Cabdiraxmaan Maxamed Ciise iyo sidoo kale Fuad Cabdi Weyd oo ka tirsan mas'uuliyiinta gobolka Sanaaga shirkadaasi adeega 4G Samtel waa adeeg ka mid ah adeegyada Samtel ay siiso macaamiisheeda maanta aan ka furayno gobolka Sanaaga gaar ahaan degmada Ceyrgaano waana adeeganu wuxuu ka mid yahay adeegyada ay bixiso Samtel Ceyrgaano iyo dhammaan gobolada dalka waxaan la wada socotaa in adeegyada 2G, 3G, ISP, internetkiisa xawaarihii sareeya iyo adeega e-dahab waa adeeg ay lacagtaada kugu soo diri karaan ee heladaada gudaha iyo dibad dunida oo dhan aad Samtel ka helaysid waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa dhammaan ka qaybgalayaashiisa xafladda furitaanka adeega internetka oo aanu muddooyin ku dambeeyey shirkadda waday oo adeega internetka ee dalkana ugu jaban uguna xawaalad ee uguna isbir sareeya hore waxaan u hirgelinay adeegyada 3G-ga oo aad loogu liibaanay maantana waxaan daahfureynaa adeega 4G-ga saaka waxaynu joognaa xafladda internetka xawaarihiisu aadka u sarreeya dunidii ugu dambeeyey ee 4G Samtel la socotaan waxay ahayd shirkad markasta oo ay ku soo biirto adeegyadeeda adeeg ka midi inay si siman u wada gaarsiiso gobollada dalkoo dhan waxay ahayd 3G bay ahayd shalay markii halkan ku qabanaynay oo ay reer Ceyrgabo aad soo dhaweeyeen isticmaaleen aadna ay ugu mahadsan yihiin isticmaalkiisa wilna isticmaalaan maantana waxaanu idiin sidnaawn 3G 4 generation baa ku sii xigay 4 generation saakan idiin sidnaa sidoo kalena waxa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira xildhibaano isuduwayaal madax dhaqameed iyo marti sharaf kale kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhaweeyey adeega casriga ee 4G Plus ee shirkadda Samtel keentay 4G marka la joogo wadamada qaarkood sida Mali iyo Benin iyo wadamada Idil Afrika ayaa ilaa imika 3G isticmaalaya tobankan khayraad fara badan ku leh marka keenista 4G-ga la keenay waxaan rabaa inaad u isticmaashaan si aad ugu bandhigtaan dad badan oo caalamka idin daneynaya kheyraadkiina si loo muujiyo Samtel aad baan ugu mahadcelinayaa waan ku ammaanayaa barnaamijkan beero oo geopanic wax la yidhaahdo oo iminka aynu xoolaheenoo dhan ku sabaleygareyn karo ayaan maalmo dhaweyd ka faa'iido ka bartay bahalkan waxaan aad uga mahadcelinaynaa adeegyada ayna soo gaarsiinayso Samtel oo hadda daafurkeedu yahay 4G Plus aad u soo dhaweynayaa Samtel oo inoo furtay 4G-ga aad baan ugu baahnay in badan aad ugu baahnay oo ku hadlaya afka hay'adaha gobolka Sanaag jooga aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xawaaraha dheereynayaa aad buu anfacayaa runtii aniga ku hadlayaa afka jaamacadaha iyo waliba afka ardayda gobolka waa barnaamij runtii aanu arko inuu yahay faa'iido weyn ugu jirto gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo yana dhankooda soo dhaweeyay adeegan 4G maayirka degmada Ceyrgabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay hadda Samtel waa run 99 inagoo gudcur ku jirnay ayay leerka inoo bilaabeen mar labaadkiina waxay inoo keeneen telefoonka aad iyo aad sidii faad sheegay waa wax jira aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa boqolkiiba boqol maantana waxay inoo wadaan 4G waxa weeye waxaynu la mid noqonay goboladii kale ee ina ka dhowaa galbeed aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Samtel iyo dhammaan Dahabshiil Group oo maanta halkan noogu soo bandhigay 4G-ga inoogu soo bandhigay runtii waa aaladayn u baahnayn horumarka gobolka ayaan ka turjumaysaa waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto aad iyo aad ha looga faa'iidaysto si kastaba haatee adeega casriga ee 4G Plus ee Samtel maanta ka daahfurtay magaalada Ceyrgabo ayaa wax weyn ku soo kordhin doona helidda internet xawaarihiisu sareeyo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgabo